ciidamo si gaar ah u tababaran ayaa nabadgelyadiisa sugayay waxana dhamaan baa ka hor yimi oo soo dhaweyntiisa ka qayb qaatay shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland ومشرح حزب المعارضة كاه وداني عبد الرحمن محمد عبد الله عيرو سيبلارن لوغو سو دوويي مغالدا لندن اي حارونتا ودانكا انجريسكا محايين لبدا فايدو اي وكهلاي كولانكي مدحوين موسى بيحي عبدي كودح مراي مدحتويا دا جمهورية دا سومالي لان انتيانو سوان بابي محاين سيكاو غان كرنا قوضبادا ها او سفر كيسو سالكا كوهايو وربحنتي انننها اي نكسو كوبين xisbiga mucaaradka ah ee wadani oo isu diyaarinaya doorashada 2024 ayaa waxa uu wadcara ka dhigaya qaarada Yurub iyadoo musharrixiisa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirro si ballaaran loogu soo dhaweeyay magaalada London halkaasina waxa ku sii sugnaa gudoomiyaha xisbigaasi Hirsi Cali Haaji Xasan oo 6 bilood ee ugu dambeeyay ba ku sugnaa inkastoo aan la ogeyn sababaha rasmiga ah ee uu joogay Cabdiraxmaan Ciirro ayaa ila wareediyo hoose oo ay warbaahinta xuquuqal helaysa waxa ay sheegayaan inuu musharaxu mari doono wadamo badan oo Yurub ka mid ah kuwaasi oo uu ka qaban qaabin doono sidii ay ugu guuleysan lahaayeen doorashada 2024 loo madlan yahay iyagoo doorashadii 2017 si weyn u soo dhawaaday gaarayna guulo wax ku ool ah ayaa 2024 waxa ay doonayaan mas'uuliyiinta iyo siyaasiyiinta hoggaamiya xisbiga kani in ay gaadhaan kursiga Soomaaliland ugu sareeya oo ay u soo xusul duubayeen tan iyo 2012kii qabanqaabada soo dhaweyntiisa oo in muddo ka hor la sii bilaabay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirro ayaa maanta waxa ay ka qabsoontay airport-ka weyn ee Heathrow lagu magacaabo ee ku yaala magaalada London halkaasii oo la arkayay ciidamada nabadgelyada ee wadanka Ingiriiska oo hareere socda musharaxa waxana ahayd soo dhaweyntii ugu heersareysay tan iyo intii uu Yurub imanayay iyadoo loo aaneynayo kulankii madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi Dhexmaray laba qodob oo uu ka faa'iiday inay horseed u yihiin shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland ee ku dhaqan wadanka Ingiriiska gaar ahaan magaalada caasimadda ah inaanay u kala harin Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirro oo u dhaga jalaqsanaaday kulamada madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa ay muujiyeen midnimo iyo sidoo oo kale isku dhawaansho siyaasiyiintii ku kala aragti duwanaa doorashada iyo sidoo oo kale murankii siyaasadeed ee soo jiitamayay labadii sanadood ee ugu dambeysay faa'iidada koowaad ee uu ka helay siyaasiga kani kulamada madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa in shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland mucaarad iyo muxaafid baah ay si siman u soo dhaweeyaan kulankiisaasina ay ka muuqato oo xataa ay ka soo qayb qaataan ciidamada nabadgelyada ah ee wadanka Ingiriiska qodobka labaad ayaa ahaa oo ay warbaahinta xuquuqal si hoose u ogaatay in loo sii daayay dhaqaalihii xisbi ahaaneed ee ka xayirnaa kaasi oo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi uu qalinka ugu duugay tanina waxa ay u suurta gelinaysaa ololahooda dalka gudihiisa iyo qaaradda Yurub ay ka wadaan inuu u fududaado iyadoo Cabdiraxmaan Ciirro iyo sidoo oo kale Hirsi Cali Haaji Xasan ay iyaga oo wada socda sida ila wareedyo u xaqiijiyeen warbaahinta xuquuqal mari doonaan badiba wadamada qaaradda Yurub si ay isugu durbaridaan taageerayaasha xisbigaasi uu ku leeyahay iyo si ay ugu diyaar garoobaan doorashada 2024 Soomaaliland kusoo foole haddii ay qabsoonto wixii wararahe ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan.